hadalada maangaabka macalinka suugaanta carabiga ayaa weydiiyay arday aqli badnaa maxaa sameyn lahayd hadii ay hortaada ku doodaan laba caaqil ardaygii wuxuu ku jawaabay waxaan soo xasuusin lahaa hadalkii uu imaamu shaafici ku yiri ardaygiisii yuunis al-sadafi ahaa maray iskhilaafeen wuxuu ku yiri yuunisow ha dumin buundooyinkii aad dhistay oo aad ka gudubtay laga yaabaa inaad u baahatid mar kale si aad ugu soo laabatid macalinkii wuxuu sii weydiiyey bal iyaduna ka waran haddii ay hortaada ku murmaan caaqil iyo doqon maxaa samayn lahayd wuxuu ku jawaabay ardaygii waxaan xasuusin lahaa kan caaqilka hadalkii imaamu shaafici ee ahaa haddii uu kula hadlo dabaalka ha u jawaabin inaad u jawaabtid waxaa ka fiican inaad ka aamusid oo haddii aad u jawaabtid waad ka farxisay haddii aad ka aamusidna waxaad ku dishay carro maangaabka wuxuu igula hadli hadal doqonnimo ah markaasaan ananacaa inaan u jawaabo wuxuu korrosadaa doqonnimo markaasaan anna korrosadaa xigmad iyo dulqaad sidii cuud ay gubashadu u kordhisay caraf hadalka imaam shaafici waa xigmad weyn oo si maalinlaa u saamaynaysa nolosheenna mid maangaab ah ayaa kugu hor caayaya bulsho horteeda haddii aad la murantid waxaad la mid noqonaysaa isaga bal suuraysa adigoo waddada socda inuu nin waalan ku caayay dadka hortoodana kugu aflagaadeeyey oo uu kugu yidhaahdo waxaad tahay nin waalan bal ka waran inaad dhacdadaasi uga falceliso inaad ninkii ku dhahdid adigaa waalan wallaahi adiga ayaa waalan sow dadku kuma adkaanayso inay kala saaraan kan waalan iyo kan fiyow sow dadka qaar uma qaadanayaan inaad labadiinuba waalan tihiin xitaa haddii ay dharkaagu qurxoon yihiin maxaa yeelay taasi kama dhigno inaad maskax ahaan u fiyowdahay waddada ugu fiican ee dadka maangaabka ah hadalladooda looga xijaabto wararkooda maalinlaha ahna aad uga gaashaaman kartid waa inaad ka aamusto nin xakiima ayaa waxaa caayay nin kale markaasaa loo sheegay oo lagu yidhi hebel ayaa ku soo caayay ee maad u jawaabtid markaasuu ku jawaabay iska dhaafa waa miskiin doonaya inta aan u jawaabo inuu sidaas taariikhda ku galo